السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وانا اكسن ديجي استيال وحاد كسو دواتان برنامج عصوب والله يداه دو برشاد عشورها وانو قد تلقى لين ددوينها جمهوريه دا سومالي لانا يكو برطان نوعيه دا كالدوان عشورها برنامج كانوحا ونقن دونا برنامج تحانا واد كده جيستان دا عدى الريديو هرقيسة نكي نبت بحض الربي نكي برشاد علميقة إما ينو قلاني نو جليقة جليقة وام حي عشورتو عشورتو وغاران خصبه واي دولادو اوغوا جبسي سي شرعي اح داد كيدا سي داقوفك شخصيق اح شركاد اي وحس دافسي كستا او دعا تاسي واي اوغو تلقى شي ان اي كوفلسو هاو المالميت كيدا اي دولادو اوغابتو شعب كيدا سي دارمها بلشدا نبت قليادا عدالادا عافماتك وحبرشادا اي وحي لاميدا وام حي قيبها عشورتو gudahan cashuurtu waxa ay u qaybsantaa laba qaybood oo kala ah cashuurta toosan iyo cashuurta dadban maxay yihiin xeerarka cashuuruhu waxay kala yihiin sidan soo socota xeerka dakhliga cashuuraha bariga xeer lambar 27 xariijin 2016 waxaanu ka kooban yahay lix cutub oo kala ah cutubka koowaad qodobada guud cutubka labaad cashuurta dakhliga qodobka saddexaad badeecada iyo adeega cutubka afraad cashuurta xakamaynta cutubka shanaad hay'adda dakhliga cutubka lixaad gudiga dacwadaha cashuuraha iyo sideed lifaaq lifaaqa toddobaad ee xeerka dakhligu waxa kale oo uu sheegay xeerar lagu maamulayo cashuuraha waana sidan xeerka kastamada xeerka cashuuraha moorka ama stamp duty tax xeerka wadamarista iyo nabadgelyada wadamarista xeerka diiwaangelinta dhammaan dakhliyada cashuuraha iyo kuwa kale ee aan cashuurta ahayn ee khasnada dawladda lagu cayimay iyo wixii kale ee lagu ansixinayo miisaaniyadaha dalka waa maxay ilaha dakhliga dawladdu ilaha dakhliga dawladdu waa ilaha dakhli cashuureed iyo ilaha dakhli oo aan cashuur ahayn dakhligu waa cashuuro taglifaad ajuurooyin ganaaxyo ama lacag kale oo xeerka dakhliga cashuuraha barigu soo rugay ama lagu soo ururiyay ama qodobada gaarka ah ee xeerarku ay dhigayaan waa maxay kharashaadka lagu ogol yahay iyo kuwa aan lagu ogolaynin kharashaadka lagu ogol yahay dhammaan kharashaadka iyo khasaaraha uu galay qofka ama cashuur bixiyuhu inta lagu jiray sanad dakhliyeedka waxaa shardi ah in khasaarahaasi iyo kharashaadkaasi uu khuseeyo howlaha sanad dakhliyeed oo keliya kharashaadka aan lagu ogolayn kharash kasta iyo khasaare kasta oo ka baxsan dakhli sanadeedka ganacsiga ee sanadkaas sida mid qoys raasamaal cashuur la bixiyey ama ganaax ciqaabeed ama caymis iyo magdhow heshiis haddii hadiyadii iyo deeqdii aad adigu bixisay iyo wixii la mid ah waa kuma qofka ay ku waajibtay cashuurtu waxay cashuurtu ku waajibtay qof kasta oo shaqsi ah shirkad amaan haye iskaashato sanduuqa hawlgabka kuwaas oo dalka degan ama aan deganayn balse dakhli ka soo galo gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaggee ayay ku yaalaan xafiisyada cashuuraha barigu xafiisyada cashuuraha barigu waxa ay ku yaalaan Hargeisa, Burco, Boorame, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood, Gebiley, Wajaale, Caynabo, Ceelafweyn, Balligubadle iyo guud ahaan degmooyinka dalka oo dhan. Waqtigee ayay shaqeeyaan xafiisyada cashuuraha barigu? Xafiisyada cashuuraha barigu waxa ay shaqeeyaan toddobada subaxnimo ilaa 12:00 duhurnimo. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo cayiman oo gelinka dambe shaqeeya dhammaan gobollada dalka. Barashada cilmiga inaynu qalaanino jaliga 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 laga faxarabo waa hagaag dhegeystayaal intaasi ayay noogu dhan yahay barnaamijkeeni barashada cashuuraha barnaamijku waxa uu mahadcelinayaa waaxda xiriirka dadweynaha iyo xogta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaan idin la socodsiinay barnaamijka anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Muuse Warsame Guuleed sidoo kale dhinaca farsamada waxaa nagala qayb qaatay Axmed Cabdi Caydiitan iyo kulanti dambe waxaan idin kaga tageynaa sidaasiyo nabadee
inaad bixisaad ku tahay ayay guano waxtara hadday kugu baaqatana dhankagi dhankaagi dhankaagi waa bannaan.